maamulka degmada Jallaqsi ayaa bilaabay dib u soo celinta bilicda degmada Jallaqsi. Soolarada ku shaqeeya cadceedda oo aan shaqeyn muddo ka badan hal sano ayaa dib looga shaqeysiiyey maanta. Gudoomiye ku xigeenka dib u dhiska degmada Jallaqsi Cabdisalaan Xasan Abuka ayaa sheegay in ay degmada u baahan tahay dib u dayactirka danaha guud, isagoo u baaqay bulshada ku nool degmada Jallaqsi inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda degmada. Sidoo kale duqa degmada Jallaqsi Maxamed Xaaji Nuur ayaa sheegay in qaraxyadii isxixigay ee ka dhacay degmada ay saameyn u geysatay bilicda degmada. Hadda wixii ka dambeeyayna laga shaqeyn doono dib u soo celinta bilicda degmada. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa baalooyinkii wixii dansanay ee dib u dayactirkan ku haynaa, sida hadda wadooyinka oo kaleeto ay biyaha fadhiisteen iyo meelaha soo dhan aan ka shaqeynaynaa, iyo baalooyinkii biyaha galan iyo bitriyaashii aan kala beddelaynaa. Shaqadaas caadiga ah oo shaqadii dabiiciga ah haysanaa, laakiin waxaan degmada Reer Jallaqsi u sheegayaa, inkastoo duqii degmada oo maayarkeed dhinaciga taagan yahay, dadka shaaraca biyaha ku shuba oo ganacsatada oo hortooda ay biyaha fadhiisteen labada dhinacan looga ganacsanaa, ayna awoodin inay ciid isaga shubaan ay jidka ay buuraan. Cidda aan ku helna waa sharci darro. Xukunkay leedahayna maayarka degmada oon kale iga dambeynaa oo cadaynaa. Waxaan maanta aanu idin sheegaynaa inaan degmada Jallaqsi hool ka hayna annagoo ku hadlayna magaca maamulka aan dhah maayarka degmada Jallaqsi Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan haynaa soolaradii degmada Bari Quraacsin way naga gubteen. Shaqo ayaan ka haynaa, waxaynu u baahan yihiin haddii iyo tayactir hor leh in soolara la soo iibiyo, dadweynaha ilee mugdima joogi karaan loo shaqayno. Waana waxaan degmada mas-uul ugu ahayn, ciidankii baysanayna malaha hadduu ilaahay yiraahdo. Midda kale waxaan ogeysiinayaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Jallaqsi Bari iyo Quraacsin, cidda iridda horteeda biyo ku shubta ama qashin ku shubta, in tallaabo sharci laga qaadi doono. Tallaabadaasoo ah 24 xariga iyo $100 ganaax waad maqlaysay, waa baaqi ugu dambeeyey ganacsatada degmada ha ogaato.